asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi woynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maantooy ahayd maalintii saddex boqol iyo toddobaatanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal qodobkeenna ugu doorka ron maalinimada maanta waxa uu noqonayaa dowladda maraykanku oe isku dayeysa isku daygeedii weynaa ay dowladaha ku yaalla bariga ee qaaradda yurub ku ururin lahayd kagana horkeeni lahayd dalka ruushka qodobka iyo faahfaahintiisa waxaad kaga bogan doontaan xagga dambe ee barnaamijka balse aynu ku bilowno daawadayaal markeed hore daawadayaal halxiraaleheeni maalinimadii shalay ee ahaa marka ratigu uu rasha baacsanayo surmaynayo hawshaa inta uu ku jiro maxaynu ugu yeernaa markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shaqhsiga lagu magacaabo qaasim qaasim oo isagoo ka mid ah ragga aalaaba furo halxiraalayaasheenna waxaana uu inoo sheegay hawshaa in la yidhaahdo roorsi halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay qaasimna uu ku soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa daawadayaal qaalintu haddii ay ku curato rati maxaa loo yaqaanaa ratiga fadlan jawaabtaada nagula wadaag taliska guud ee ciidamada yukraniyiinta waxay sheegeen dagaalo kharaar inay ka socdaan bariga dalka yukrein gaar ahaan tuulada bakhmud iyo nawaaxigeeda xilli dambena madaxweynaha yukraniyiinta valadimir zeleski waxa uu sheegay inay xaaladdu si weyn ugu xuntahay ciidamada yukraniyiinta ee ka dagaalamaya bakhmud iyo nawaaxigeeda wasaaradda gaashaandhigga e dalka ruushku waxay sheegtay maalinimadii maantahyd ciidamadoodu inay burburiyeen gebi ahaanna meesha ay ka saareen bakhaarro ay hubugu keydsanaayaen ciidamadai yukraniyiinta ah sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen afar ka mida madaafiicdii goobtii casriga ahayd ee dowladda mareykanku ugu deeqday yukraaniyiinta ee la oran jirahay maariska kuwaasuo xiliyadii hore dowladda mareykanku ay sheegi jirtay inay yihiin kuwo aan la bartilmaameydsan karin taliyaha ugu sarreeya ciidamada yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya bariga dalka yukrein waxa uu sheegay in xaaladda ciidamadiisu ay aad xun tahay haatanna aanay isuba warhayn isgaarsiintuna ay ka go'an tahay ciidamada ruushkaana ay isku dayayaan haatan inay tuuladaa hareereeyaan hore ayuu u sheegay taliyuhu in ciidamada ruushka ay weerarka ka soo wadaan dhanka waqooyiga oo keliya haatanse waxa uu sheegay inay isku dayayaan inay tuuladaasoo dhan hareereeyaan kadib markii ay soo qabsadeen tuulooyinkii ka agdhowaay oo dhan dowladda ruushku waxay ku eedeysay dalka mareykanka inuu haatan ciidamo yukraniyiina u tababarayo siday u isticmaali lahaayeen huba bay ku sheegtay inay yihiin kuwo kiimika ah dowladda mareykanka ayay sheegtay ruushku haddii aanay ka waantoobin arintaa inay dagaalka u bedeli doonto mid naguliyeerah madaxweynaha dalka belaruush w ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa waxaa u bilaabatay booqosho saddex maalmood oo rasmi ah oo uu ku joogo dalka shiinaha dowladaha belaruush ee shiinaha ayey dowladaha reer galbeedka si iyo si kaleba weligoodba uga cabsi qabeen inay dowladda ruushka caawinayaan bangiyada iyo siyaasiyiinta ruushku waxay sheegeen una ballanqaadeen dadka ruushka cunaqabateynaha kala duwan aan reer galbeedku dalkooda saarayo inay ku dameynayaan kuwo aan shaqayn dadaalada ugu badan ay ku bixinayaan siday badaecadaha kala duwan ee dalka ruushka aduunka intiisa kale uga iibin lahaayeen sarkaalka ugu sarreeya haayadda xuquuqnisaanka u qaabilsan qaramada midoobe waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay ciidamada ruushka intay ku sugnaaya yukrain inay geysteen falalgaboodfalya ah kana dhanah bini aadamnimada waxaase uu sheegay haatan magaalada jineefa inay ku sugan yihiin guddi heer saraa oo ka socda dowladda ruushka isku nadeeyaya inay ku qanciyaan hayadda inaanay ciidamadoodu wax gaboodfala ka geysan yukrain dimitri beskof oo isagoo a afayeenka aqalka kriminan ilka looga arimiya dalka ruushka waxauu sheegay inaanay dowlada ruushku marnabo ku soo noqonayn heshiiskii ilaalinta nukliyaerka ee kala dhaxeeyey mareykanka waxauu sheegay in heshiiska waqtigiisii dhamaaday dowladda ruushkuna ay ka baxday kadib marka amnigeeda guud u baqday hubkeeda nukliyeerkana ay isticmaalayso xilligae u aragto munaasib inuu yahay haweeneyda wasiirka maaliyadda ka a dalka mareykanka jened yelian ayaa safar aan la sii sheegin ku tagtay magaalada kiyef waxayna la kulantay madaxweynaha yukraniyiinta valadimir zalenski saacadii ay ku sugneyd magaalada kiyef waxa u ballan qaaday dowladda ukrain in dowladda maraykanku ay hanti la garabtaagnaan doonto tan iyo askariga ugu dambeeyay ruushka inta dalkooda ay ka saarayaan daawadayaal waxaa la sheegay gebi ahaanba wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka adduunku inay isugu tegayaan magaalada neyw delhi ie caasimadda hindiya dowladda hindiya ayaa haatan waxay tahay madaxa labaatanka dala adduunka ugu dhaqaalaha horeeya waxayna sheegtay dowladda hindiya inaan la ogolaan karin inay diblomaasiyaddu noqoto mid shaqeyn weyda dowlado walba o isayaana ay arrintooda ku dhammeeyaan dagaal dowladda hindiya ayaa sheegtay ajantaha ugu weyn oo laga hadlayaa inuu yahay xiriir xumada ka dhaxaysa dalalka shiinaha iyo mareykanka woay sheegtay inay yihiin laba daloo waaweyn haddii ay isu gacan qaadaanna khasaaro weyn adduunka ay ku sababeyso sidoo kale dowladda hindiya waxay sheegtay in shirkan lagaga hadlayo cibnada aduunka isbedeleysa dowladda maraykanku waxay sheegtay dowladda shiinaha mowqifkeedu inuu yahay midaaducadayna la safantay dalka ruushka waxay sheegtay dowladda shiinuhu haatan ina hiiliyoo alba la garab taagan tahay dalka ruushka ee dagaalka gardarada ka wada ukrain aqalka kriminlka looga arimiyo dalka ruushka waxauu sheegay qodobada dowladda shiinuhu ay soo jeedisay inay yihiin kuwo wanaagsan marka laga reebo inaan la isticmaalin ugu dambeynta wax nugliyaara arintaasuna ay taay mid ay dowladda ruushku ka fiirsanayso wasaaradda gaashaandhigee dalka ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay in xili horoo habeennimadii xalay ahaa yukraniyiintu ay isku dayaen daroomo inay ku weeraraan gudaha dalka ruushka waxay sheegtay wasaaradaasu daroomadaasu inay lumeen halkii loogu talagalana ay ka leexdeen ugu dambeyntiina ay gaaraan gobolada krasnoder iyo weliba adeyga xilli dambana ciidamada ilaalada cirka ee goboladaasu ay dhulka soo dhigeen daroomada wasaaradda gaashaandhiga ayaa sheegtay daroomadaasu inay ku wajanaayeen goobo ay degan yihiin dad rayida dowladda yukrain ayaana adeynta ilaaiyo haatan ka hadlin xogayaha guud ee gaashaanbuurta nato waxa uu sheegay ugu dambeynta dowladda yukrain inay ku soo biirayso gaashaan buurta nato balse waxa uu sheegay waa marka uu dhamaado dagaalka ka dhexeya yukrain iyo ruushka hadalkiisa ayaa waxaa u dhandhamayaa in yukrain haddii ay dagaalka ku adkaato amaba dowladda ruushku aana la wareegin dalka la yiraahdo yukrain in mustaqbalka ay ku biiri karto waaba haddii dagaalkaasu dhammaado dowladda ruushka ayaa la sheegay maalnimadii maantahaad wasaaraddeeda gaashaandhigu inay qalabya lagu difaaco cirka u dirtay eerboorka labaad ee ugu weyn dalka ruushka ooah erboor ku yaalla magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas sant betersburg hayadaha kala duwan ee sirdoonka ayaa sheegay inay dhici karto in garoonka darooma lagu soo weeraro sidaa darteedna wasaaradda gaashaannigu waxay halkaa geysay qalabyo daroomadaaqabta sidoo kale maalinimadii maantaeed ayaa waxaa jiray dhowr saacadood inay xirnaayeen garoomo badan oo ku yaala gudaha dalka ruushka kuwaasoo ay hayadaha sirdoonka ka war heleen in dadyo yukraniyiin ay isku dayeyaan inay qaraxyo ka fuliyaan adaba daawodayaal xogayaha arimaha dibadda ee dalka mareykanka ayaa la sheegay inuu kulan la yeelanayo shan dowladoodoo iyagaaan la magacaabin weli balse la xaqiijiyay inay ka tirsanaan jireen midogi sovyeti dabcan dowladaha ayaynu qiyaasaynaa inay ka mid yihiin saddexda dowladeeda baaltiga laysku yirahdo kalena ah litwaniya latviya iyo estoniya waxaana laga yaabaa inay soo raacaan dowladaha gorgiya iyo jamhuuriyadda yare moldofa dalalka ayaan dhawaalaba cadaawad weyn u muujinaya dalka ruushka dowladda maraykankuna waa mid iyadu haatan dowladaha ku wancinaysaa inay dowladda ruushka iyo dadkeedaba u cadaaweyaan si walba u cadaawsan karaan hore jamhuuriyadaha yarere baltigu waxay diideen inay fiisowyinsiiyaan dadka u dhashay dalka ruushka iyagoo sidoo kale sheegay haddiiba gudaha dalka ruushka dagaal ka dhaco inaan qaxooti ruush soo geli karin dalalkooda soodimahoodana ka xartay waa dowladahaas oo indhawaalaba ku mashquulsanaa inay burburiyaan dhammaanba calaamadihii midooga sufiyeete laga heli karay dalalkooda inkastoo jamhuuriyadaha yriera ahaayeen kuwo kumanaan sano ku hoos noolay dadkii ruushka ah haddana dhowaanta waxay isu rogeen kuwo reer galbeed ah si toosna u fuliya oo amiirta ka imanaya dalka maraykanka dowladaha ayaynu ognahay inay yihiin kuwo mida ugu badan ay ku nool yihiin hal milyan iyo shan boqol oo kun oo qof waana kuwo dowladda maraykanku sidii dhagaxio kale ay u tuurayso aanse marnaba iska celin karin haddii dowlad walba milatariga ruushka loo soo dilo labo kun oo ka mid ah dhaawadayaal waxaanu indhaha ku haynaynaa qodobka xasaasiga ah iyo dowladda maraykanku xilligan waxa ay ka dooneyso dowladaha yaryar ee hore uga tirsanaan jiray midoogu sofiyeti ruushkana gacanta ku hayn jiray adayaalinta waxaanu kusoo gabagabaynaynaa xogyhaynu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantay ahayd maalintii saddex boqol iyo todobaatanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixai xogaa ku soo koraraa waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda fadlan muuqaalka inoo laygareeya sheergareeyo la wadaaga casaabtiina hana laawininlaygtinsheertin inay noo tahay hadiyadiii dhiirgelin qaaligoo idinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafaee daawo كو هرنادا كنال كما سندين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.